تلي غيباتك هاوين وينها تولدن وضيار لغميتك عقل هذا يسرع دين تبع لما أنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن رنتي وحن مركة ورأي الله إبا مهدلة عندي كما هذا علينا يا سيدة في عانة النسو اللويسين ما هذا علين تأكدب وحي باهي يا كهذا الشان وحي هورا الله يذين كوب اللان قاضي إيه بدأ حمينه بلان قاضي يد سيدة يفليسة سيدة ما يركو يذين كل شيء أدر كيسانة ولبا أساس من كيو صعدة يمك لنا عبية هاوشي قعنت على الوهية وحي أن لغو هينا كلا تولد باهيدا قرال كسو سمية أو سمري كسو سمية نوسو قدبية أرهمي هي كلا نبتقرية دي هلغن تاقناي مالن تي دوي تولي ما يركو ويدي شاقة بلان بالدين قاضي وانو كسو وضا شغيني qoraal baa lagu soo jawaabi doonaa la idin soo sameyn doonaa idinku waxa ogaataa shicibkaygi baa tiin hawlaha qaar bay dawladdu iska leedahay wixii ay dawladdu go'aan ka soo gaariso idinku halkiina ku suga waxa la wixii idinku haya dhibe ama deegaanka qolada aad ka cabanaysaan dhuxush ha noqoto ama beeraha laftooda ha noqoto wixii idinka baahan in gacan dawladeed la idin kaga xaliyo waa la idin ka xalin soo gudbi oo meerada soo gudbi qoraalada dilayda aan waxaan idin balan qaadinaa inaan si adag idin la shaqeyno xukuumaduna waa idin diyaar idinkana wixii idinla gudboon ee nabadgelyada iyo waxa qaban kartaana lama kala maarmo idinkuna waa ku dadaalaysaan aad iyo aad baad mahadsantihiin wabillaahi tawfiiq salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallahu calayhi wasalam maayirada degmooyinka xogayayaasha odayaasha taliyaha qaybta dhallinyarada dadka tuuladan degan ee na soo dhaweeyey dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu marka hore ilaahay baa mahadleh waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican aad noo soo dhaweyseen ee quruxda badan leh ayaan idinka mahad celinayaa marka labaad nabadgelyada inaad ku dadaashaan baan doonaynaa haddii la yidhaah wax walba waxay ka bilaabmaan meel nabadgelyadeenna si aynu u sugno wixii idinka xoog bataa dee dowladdeedu la soo hadlay ooduna soo qeyshan laakiin tuulooyinka waxa wada jooga oo naga wakiila xeer tuulayaasha iyo guddida marka ugu horreysa innaga waxay nagu badan sigarooyinkan yaryar iyo wax yaroon macno lahayn iyo waxaynkaasoo dadku nafta iskaga saaraan waxaa inaga ilaaliya dadka heshiisiiya waa dad wada walaalo ah waxbayaan la isku qabsanin nabadgelyada xoogga ha la saaro arrinta kale ee hadalkan ka sheegteen ee ah xagga caafimaadka iyo magaranaysaa horumarka tuulada wixii baahi ah qoraan la kusoo gudbiya maayirka annaga iska arki doonaa xukuumadduna waa idin diyaar wixii waxqabada sida u kala horreeyaan ama u kala muhiimsan yihiin in la idinku qabto haddii la haydhaa ilaahayna waynala qabanay arrintan caafimaadka ayad ku celceliseen isuduwayaasha way la socdaan isuduwaya caafimaadku waa kan waa ka kow waxaanu ku wada soconaanu idinla soconaa meesha goobta caafimaad waynu furaynaa wixii agaba daweyn iyo waxay u baahan tahayna isagaa la diyaaro iminka idin keenaya taasi waa mid aanu idin bishaarin inaanu idin wadno waxaa la idinka doonayaa xagga shaqaalaha ka shaqayn lahaa unbaa la doonayaa inaad diyaarsataan cid idinka shaqaysa meesha cidda idin joogta oo isuduwaha idin iska arki doontaan haddii la yidhaah ayaa la doonayaa haddii la yidhaah taasina xagga caafimaadkana ballaarintana waynu heli iminkana waxaynu haysano waa inuu inoo shaqeeya haddii la haydha marka aad iyo aad baan idin salaamayaa waanad mahadsan tihiin waxaan isku ognahay waxqabad iyo horumarka inaanu ka shaqayno nabadgelyadana ilaalino xogayayaasha odayaasha dhaqanka haweenka baada saxaafadda shaqaalaha caafimaadka dhammaan ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
waxaan maanta xadhig kaga jiraynaa xanaanada loo furayo tuulada. Runtii qiimo weyn bay leedahay. Waynu garan karnaa dadka buuraha dibadooda iyo dhulka amiga iyo dhulka ku nool oo halkaa ku xanuunsada meel u dhow oo looga soo gurmado ama degdeg loogala soo gaaro markuu helo qiimaha leedahay waynu garan karnaa. waxaan idinku dardaarayaa dadka dadweynaha tuulada ama mas-uuliyiinta ama guddida marka ugu horeysa nabadgelyada kow inoo ilaaliya dadka beeraha yaryar iyo mushkiladaha yaryar iyo waxaa isku qabsanaya xalliya nabadgelyada culayska saara. marka labaad MCHka la idiin furay ee qiimaha leh ilaashada shaqaalihiisa la idiin keenay ee halkaa idinku adeegaya diyaarka u ah ee heeganka ku jira dhinac walba halagala shaqeeyo hala ilaaliyo. anaguna waan idinla shaqayn. MCHku wuxuu ku yimid oo lagu dhisay iskaashi. aad iyo aad baan runtii idinka mahadcelinayaa dadaalkaad muujiseen. anaguna xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu mar walba adeegan ay dadku diyaarsadeen wixii dhinaca xukuumadda kaga xidhma inaanu diyaar u nahay. marka xadhigga laga jaro wixii ka dhiman ama MCH ha noqdo ama tuulada baahideedaba ha noqoto ama biyihii ay aad ii sheegayseen markii dhibad ha noqoto horta baahideeda oo dhan in isla ogaado lasoo wada qoraa fiican. kolay baahidu ma dhammaato oo kolba waxbaa inoo muuqanaya laakiin siday inoogu kala muhiimsan yihiin ayaa looga hawlgeli doonaa. diyaarna waan idiin nahay. aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa. way gadhantii.